Ururka sarifleyaasha Soomaaliland ee magacoodu loo yaqaan Wadajir ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray xafiiska ururka sarifleyaasha Wadajir uu ku yeelan doono gobollada bariga Soomaaliland, kaas oo laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Xafiiskan oo muhiimad gaar ah u leh bulshada iyagu ka sarifta lacagahooda ururka Wadajir, ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee ururka sarifleyaasha Soomaaliland Barkhad Axmed Coofiye, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Samtel. Ugu horreyna waxaa xaflad loogu wanqalayay xafiiska gobollada bari ay ku yeesheen ururka Wadajir ka hadlay Jamaal Maxamed Cali, gudoomiyaha ururka sarifleyaasha gobolka Togdheer, iyo xogeyaha ururkaasi Mustafa Cabdi Daahir. Qabuulkayga koowaad waa qiimagelinta shilinka Soomaaliland. Waxaanan ku tiirsanahay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanan ku tiirsanahay oo kale shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan ee ku saabsan xadhigga jarka xafiiska guud ee gobollada bari. Waxaanan ku soo dhoweynayaa oo aan ku soo dhoweynayaa ka soo qaybgalayaasha sida shirkadda Telesom iyo Samtel iyo Baanka Dhexe oo na garab taagan wasadaha garabba waa baalahan ku duulno. Waxaanan soo dhoweynayaa gudoomiyaha guud oo iyo waftiga hogaaminayo oo xadhigga nooga jari doona xafiiskan aanu ku maamulayno laanta gobollada bari. Halkan waxaynu u joognaa furitaanka xafiiska xadhigga jarka gobollada bari, xafiiskan oo noqon doona xafiiskii labaad ee ururka Wadajir uu ka furto Soomaaliland, iyadoo xafiiskii koowaad ee headquarterka uu inooga furay magaalada Hargeysa. Gobol ahaan haddii aan warbixin yaro koobanid ka siiyo, gobolku xaaladiisu aad bay u fiican tahay, wayna degan tahay, waxaynuna kala midnahay xaaladaha gobollada kale sicirka iyo sarifkaba. Beryahan u dambeysay Jamhuuriyadda Soomaaliland sicirku hal meel buu ka wada go'ayay, kana wada duulayay. Taana waynu ka simanay dhammaanteenba. Waxaan leeyahay baanku si wacan noola shaqeeyaa, waan uga mahad celinaynaa qaabka ama sicirka iyo muddooyinkan u dambeysay siduu sayladaha iyo sicirbarka ula dagaalamayay. Xafiiskii saasiina ugu furan yahay, shaqadiina saasiina ugu soconaysaa. Marka runtii ragaas waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ragaa safka dheer soo maray ee u soo maray shaqada ururka iyo danta guud, iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Jasaakumullahu khayr baan leenahay. Ilaahay abaalkiina idinka siiyo. Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel ayaa iyaguna bogaadiyay muhiimadda xafiiskani, waxaanay hoosta ka xariiqeen adeegyada uu qaban doono bulshada iyagu lacagaha ka sarifta ururka sarifleyaasha ee magacooda loo yaqaano Wadajir ee ku nool gobollada bariga Soomaaliland. Tafaraaruqa ahaydeen inba meeshiisa ku tuuxsanaya sarifka ee idinka laftiina idinka dhexeeyey tartan aan aad u qurux badnayn iyo maanta sida u urursantihiin, siday u kala duwan tahay dareenkaas qaranka oo dhan buu gaadhay. Anigoo matalaya shirkadda Telesom, aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, waana ku mahadsantihiin. Anaguna ka shirkad ahaan waan soo dhoweynaynaa. Xafiiskiina la shaqeyn wixii loo yeelana insha Allah, hadii Ilaahay ka dhigo sida markii hore waan la shaqeynaynay. Wixii aan nooga baahataana diyaar baan la nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo gobol waxa xafiiskiina Wadajir. Waxaan nagu waxaan leenahay waa mideeya, maadaama inta loo sarifleyaal iyo kala far badan. Gabagabadiina gudoomiyaha ururka Wadajir Barkhad Axmed Coofiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka sarifleyaasha ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay Wadajirka iyo iskaashigu, waxaanay u mahad celiyeen macaamiishooda ku xidhan ururka sarifleyaasha Soomaaliland ee Wadajir. Midna waa arrikeen, midna waa aqbalkeen. Inagoo qaybta hoose suuqa waanu aqbalnay, anaguna wala qaadanay. Maanta hal sano ayaa ka soo wareegay muddadii xilka aan qabtay, taasina waxaan ka shaqaynayay isku xirka sarifleyaasha Soomaaliland iyo Wadajirka iyo sidii loo tayayn lahaa shilinka Soomaaliland oo noqda mid Soomaaliland oo dhan ay ku wada faanto. Waxaan kaloon ka shaqaynayay in sarifleyaasha Soomaaliland bare iyo galbeed ay helaan urur ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Wadajir, kaasoo maanta la wada harsanayo xafiiskiisii labaadna aan ka furay gobolka Togdheer. Runtii fariinta aan diraya waxa weeyaan, shilinka Soomaaliland waa shil aynu wada leenahay. Dhammaanteen waxaan leenahay ummadda Soomaaliland waa in sidee ay u xoojin lahayd shilinka Soomaaliland uu noqon lahaa mid caalamka ka mid noqda. Cabdiraxmaan Tirike, Telefishka Horyaal, magaalada Burco.